ulanti wanaagsan akyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo suldaanka t v kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qodobadaaan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay maxaa ka dhacay xalay shalay afar qodob oo laysku afkartay iyo shan qodob oo laysku mari waayey ra-isal wasaare xamse cabdi barre oo saacado kadib gaarsiinaya madaxweynaha soomaaliya fariintii ugu dambaysay ee hogaamiyaha koonfur galbeed uu la wadaagay madaxweynaha waa ra-iisal wasaaraha xukuumad warbixin ku saabsan sababta sambloch uga soo carooday baydhabo una yimid magaalada muqdisho fariinta hordhacow la wadaagay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan qodobada uu ogolaaday cabdicasiis ayaan faahfaahi doonaa waxaan sidoo kale eegi doonaa ee xildhibaanada mucaaradka kuwa dowladda soomaaliya ka soo jeeda koonfur galbeed oo deg deg looga yeeray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay shir culus oo baydhabo ka dhacaya iyo ujeedkiisa ayaan sidoo kale bedhaami doonaa waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa e xildhibaanadii shirka jaraa-id saacada kohor ku qabtay e magaalada muqdisho xalay qodobada ay diyaradda ku saareen shirkaas iyo fariinta ay direen oo u muuqata mid lagu taageerayo hogaamiyaha koonfur galbeed ayaan sidoo kale eegi doonaa أفرطان قضب أيام بدامي دونا داوذي القيبتان ساكوا جمعو تاريخ دوا سيدة حيث بانك بيش سبتمبر سند كوال لبدا كون أفري لباتان سودواد قضب كينا كوباد قيبتان بيدابو يسودو كلا حالد السياسي دل كيان كوفلا قيد دوناي سال لسو عطان داوذي يال رزل حكومة دا حمسة عبد بر يسودو كلا تلياها سردون كالصوماليا أيا كسوغنا إي shalay ilaayo sidoo kale magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ilaa xale iyo habeen hore kadib tegitaankiisii qorshuhu waxauu ahaa in la dejiye xiisada koonfur galbeed xal laga gaaro culayska jira iyo cabashada uu qabo cabdicasiis hadaba intaan faahfaahinta guud aadni bal afar qodob ayaan rabaa marka hore laysku afgartayna dul istaago iyo shan qodob oe laysku mari waayo guud ahaanba afarta qodob ee laysku afgartay أو وكل صور لابنا يو مجال هذا مقدسه عاصمة الصومالية ساك وحكم ده كو إن قد يضد ذلك الوقت ضد دولة الصومالية يعني أرمها يتوب يا يا أرمها الدبده يا أرمها إذا ماذا وحن قصين أرمها جودها الصومالي إن الوقت ضد دولة الصومالية قد يد يتوب نيتا قد يد جود وأنكوا كوبنين كو لفت جرين يدولة الدحيح الصومالية balse ay tahay qadiyad soomaali weyn ka dhexaysa sidaa daraaddeed in cabdicasiis uusan ka hadlin wax tallaabo u qaadin heshiis usan la gelin arrintaasna waa laysku afgartay lafta garana waa aqbalay sida xogtii ugu soo gaarto weeyaane in arrimaha guud looga dambeeyo dowladda dhexee soomaaliya qodobka labaad hadallada xanafta leh ee warbaahinta laysku marinayo ee kicinta bulshada arrimaha qabiilka handadaada cagajugleynta intaasna iyadana in la joojiyo guud ahaanba qodobkaasna waxuu ahaa qodobka labaad oo laysku afkartay oo xamse iyo lafta gareen ay markaas isku waafaqeen qodobka saddexaad ee in la fuliyo heshiisi horey loo galay oo dhex maray madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh iyo hogaamiyaha koonfur galbeed ballamo horey loo galo oo aan fulin guud ahaanba taas oo la leeyahay waxay sababtay in go-aano qaraar uu qaato hoggaamiye cabdicasiis waana sababta labaad sida xogtu sheegayso oo hadallada xanafta leh uu uga diray magaalada baydhabo lafta ganaan waxauu yidhi fuliya qodobadii aan isla ogeyn oo an ku heshiinay lafta garaan sidoo kale wuxuu miiska soo saaray sida warbixinta xusayso cabashooyin badan uu qabay iyo ciil uu caloosha ku heysta muddo taasuu miiska usoo saaraye ra-isal wasaraa xukuumadda xamse cabdi barre waxaa ka mid a arimaha dagaalka shabaab in koonfur galbeed haba yaraateen aan lagu taageerin hal baalooto sida usugu sheego weeyaan in wasiirada ka soo jeeda koonfur galbeed ee xukuumadda matelaya isaga ay nabadiisa xitaa lidi ku yihiin iska daa inay wax u qabtaan dadka reer koonfur galbeed waxyaabaha uu miiska uga dhawaajiyey ayay qayb ka ahayd sida dad xogogaalay nala wadaageen odobka marka ugu dambeya laysku afgartay waxaa ka mid a in wax ciidana aan la keenin koonfur galbeed ousan ogen laftagareen ciidan anigu aan ogeyn lama keeni karo baydhabo baraawe iyo gobolada kaleba sida gobolka baoolo kale ayuu yidi cabdicaiis odobkaasna waa laysku agartay in ciidan aan la keenin koonfur galbeed ciidankaasna aysan markaassga aa ogeysii n maaa laysu mari waymrka arrimihii muhiimka waa laysku maro a intaas waxay ahaayeen oo kaliya qodobo kokooban oo guud oo ku saabsan masaalixda ummadda laakiin qodobadii masiiriga ahaa waa laysku mari waay ko inuu doorashada ka waabto lafta gareen yacni in uusan doorasho qaban waa laysu mari waa qodobkaasn natiijo la-aan ayuu ku soo dhamaaday oo arimaha doorashada lafta gareen sida xogtuu sheegayso waxay noqotay mid uu miinka ku cuskaday inaysan haba yaraateen arimaha doorashada aysan noqon kuwa lagu go'aamiyo kulankaasoo kaliya yacni xamsena go-aan kama gaari karin arimaha doorashada laakiin kaliya xamse wauu ihi doodahan muhiimka ah in la wada dhagaysana ay fiican tahay muqdisho keen aan madaxweyne xasan sheikh u wadageyno deetana aan ka horsheegno wuxuu ka galay wuxuu ka gudo aan aragno iin wuuu shuruu uga dhigay wiii hore lagu ballam in la fuliy marka hore odobka kae ikamadaa mi ls mariaa a w miisa soo saaray irkaa kimaayo in lag abto ani sida warbiintuu sheegyso cabdiaiis badin ayuu abaa adintaas oa in lagu iri kar taa magaalada mqdis oociidamo loo adeegsan karo ika hadii mqdishka dhacaa lafta gareen markaas muujina walaac a in uusan kalsooni badan qabin

wuu eega baydhab ba gaaiiin si muaad in aba anabadhulka ha ka galaan in iyag a muhiim tahay tagistoodabaydhab iiyagua uja horhigen o waa ku iaemadainagoo kudhegan lafta gareen ooaaa usannoo jirin dgagacmaa naga abtay ona xiriay aba abitaataara ulisidaara no masuulogeli arto laftagareeoo micyolibax lasoo baxay ciidamdiyaarsaday etobiaheysta

arimo siyaasadeed xilka looga aado yani laftagaren wuuu ku doodaya wasiirada kasoo jeeda kofur galbeed gaarahaan seddeta wasiir jibril o wasiirka ganacsiga wasiir cabduqaadir maamed nr wasiirka gaashandhiga inkastoo robo hadda doodiis a fift fif tahay oo culys wen sa ka jirin laakiin wuu leeyahay wasiiadaa ika laga aado laakiin doodaas waay noqtay mid biyo aboo lag ubay oo laftagarena waa ka tanaasua laleeyahay

magaalada baydhabo isagoo caraysanu kasoo tagay alay subaxii muqdisho kusoo laabtay shir gaar ayuu la qaatay madaxweyne xasan sheekh wuxuuna u sheegay fariin gaara uu kala soo kulmay laftagareen he sidoo ale inu baydhabo jooga wla maa saraaiil iyo sidoo kale rag kaloo katirsan xildhibaanada koonfurgabe yuu si hoose ula kulmay sida warbixintuusheegays sababtu marka uu ula kulmay xoraansi iyo oguruurin ayuu waday imshe waxaana la leeyahay isaga iyo ra-isal wasaare ayaa xitaa isku muuqaf ka noqo waa qodobada qaar oo ra-isal wasaaruhu ma doonayn ninaan asaga ahayn in la dhegeysto lakiin sembr worshoo laog yahay inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne xasan sheekh xilka uu ku fadhiyana aad ogtihiin xilka uu yahay oo sirdoonka soomaaliya uu yahay waxaa la leeyahay wuxuu doonayay inuu qaado tallaabooyin uusan ra-isal wasaaruhu ogeyn laakiin ugu dambayn lafta garena wauii ral wasr dalo jooga ilh lama shiri karo xamsenawui arimaha soomaaliya iyo fariinta aan wado aniga oo aly cidan ahan itaa waa lsuda inlaga saa uaa waana laga saaray oo isaga ka caoodaa dabadeedna diyaaradaaayuu kasoo qaata baydhabo halay subai ayuu soo gaaray muqdisho ir gaara ayuu si toougu tagayxafiiska madaxweyneha ee xasan sheeh maxamuud xogtu marka waa intaas ku darasa muhimadii ee xamse loo diray iyo qudbadii laga doonay wli an udbadii ugu muhiimsanaa wax natiija haba yaraate inaysan kasoobiaamara r waaaamse cabdibare iya udhdu mid laba laa ay waaa la socday xogayaha golaha shacabka oo wakiil ka ah gudoomiyaha baarlamaanka aadamadoobe waxaa sidoo kale la socda rag kale oo gacanyarayaal reer konfur galbeed qaarkood ayyihiin arita marka waay u muuataa mid culeyeea marka dhiaca kale laga qiimeeyo sababtataay doodaha maanta taagan iyo sidoo kale qorhayaaha miiska saaran waay u muudaan kuwa aa la dhaa karin marka a, a <kewa> <siño> m uaaumarka aatahay hadii lafta garaan la qanciyo yaau maan raggii kale iwaculyamuujiaataae mdwe aaudoaa sidii farmaajo u saddextaa nin shalay isugu heystay qoor qoor cali guud laa wayay sidoo kale lafta gareen inuu isugu heysto miyu doonaya su-aalaha taagan ayay qayb ka tahay oo in wax la yska weydiiya ay muhiimtah haddaba dhinaca kale markii aynu eegno waxaa lagu ballamaa la leeyahay aba go-aan lagu gaaray sida warbixinta xusayso in lafta gareen jawaabkuu ka suga madaxweynaha <muchas> soomaaliya yani xamse wauu ku soo laabana magaalada muqdisho maanto jimca soo laabashadiisa magaalada muqdisho mar shir gaar ayuu la qaadanaya madaxweynaha dabadeed farimaha laftagareen laga sido iyo qodobada horyaala ayaa lesla markaasi falaqaynaya kadib ayaa jawaabta ku haboon telefon logu shegay lafta gareen kuley lama oga jawaabta waay noqon doonto iyo natiijadu meeay k markaasi biyshubo doonto laakiin waxaa muuqata in culays weyn uu jiro culeyskaasina uu yahay mid aan ciyaar ciyaar noqon karin wallow dad badanay isweydiinayaan doodahan meeshay ku biyoshubo doonaan iyo natiijada ka dhalo doonta waxay tahay wallow dadka soomaaliyeed maanta ay ogyihiin natiijada iyo rabitaanka iyo sidoo kale doodahan meeshay aadi doonaan dad badan ayaan isweydiinaya ee culayskan heysta madaxweyne xasan iyo walaacan uu muujinayo natiijada ka dhalo doonta yacni arrintan ma ahan mid hadda soo bilaabatay oo mudooyinkaba wey taagneed laakiin in kor loo hadlo kaley ayaa dhineed khilaafku si hoose u jira u socday lafta galen dibada ku maqnaa muddo soo laabashadiisu waay dhahay in saraakiisha etobiyaank ula shiro in heshiisyo uu gaaro siday ugu maalaa warbixinta ugu soo gaarta hadda madaxweynaha koonfur galbeed wuxuu u sheega lale rasal wasaara xukuumadda hadii braawe l isku da in doorasho laga qabto in go-aanadu ay noqon doonaan midan caano laga dhamin hajabaad woaaas marka brawe dowladda waaa laleeyahay waay qorsheynysaa magaalada brawe ee gobolka shabelada hoose in hadii laftagaran o isku caanosubo baydhabo dooraso ku absado in lagu abto doorasho doorashadaas inay nooto mid markaas

weyaan inta laysku haystaa taasi marka waa ka dhigan tahay dooduhu ina markaasi culays weyn uu ka yimid dhanka kale markaan ka eegno sirkii madasha wuxuu u muuqdaa inuu galay gacan mugdiya oo natiijada ka imaan karta ay noqon karto in kaliya fariimo ay ka soo baxaan villa somaalia xiligii farmaajo haddaan dd celiyo lix shir oo baaqataa jirta oo madasha watashiga ahaa

xasan hekh maalintii hogaamiyaaa mudusodhamaaa iudooraoaaad iwuua daara yadan yar dnte waa ntay mid isagii kusoo laabatay mid ka culeysbadanhadii marka maalintaas dooraso hogaamiauaad ahan oo go-aanka dowladunoo lahaa hal maalin oo muddours lama samay karo matagarow yaa adkaa wuueegiaaa ialay wka digayadaca in aada adigu gacantaada muddo krorsi u ogolaato hogaamiyaasa dan natiijada ka imaan karta waa dareemi karta sababtoo ah ninka maamul goboleedka dan adiguna danaad leedaa danahaasma iswaafaqayaan laba siyaasi oo dan ku hesiin ma jirto sideedaba siyaasaduna dan joogt malesaiib joogta male dan joogtaaledaa hadba ciddii kabtaada tuleys ayaad adigu markaa soo dhoweysanaysaa ciddii kaasoo horjeeda salana kugu aragtiyahen

koonfur galbeedna hadda maamulka uga adagba u noqd culys uwenku noqd ugu horefilla somaalia dalalka aynu ishaynana ay awood ku haystaanaba ku dhe leeyihiin meesaas waa kaaga muuqanaya in culeysu labajibaarmikaroberi ka maalin talaabooynka la qaadayinsa noon kuwa natiijodhal taa markawaamadaee aan marka cidna kuma edakarmtcidna kuma dulmi karo sababtt godkodo ku dhacasag

xalay xildhibaana ayaa ku shiray magaalada muqdisho xildhibaanada mucaaradka qaarkood hadda baydhabo y ku sii jeedaan inay tagaan ayaa lagu wadaa saacadaha nagu soo aadan dib aanan ka faahfaahi doonnaa wixii kusoo kordha haddii alla qadaro xaalada wadankuna criis siyaasaeoo xoogan ayaajira alla ayaa si qabooji kara usoo duce ummadda soomaaliyeed inuu ilahay ka dulqaado dhibta iyo dhibaatada siyaasiyinta qawleysatadaah ee dantooda kale ku cabiraya masaaliixda ummadana inuu ilaahay ka qabto فاتح هذا قصة مرة إن شاء الله مغالكن لايك سر تلك الجارسي نبت قليل